soo galaan martida hore loogu boobsiin kara waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay kusoo dhawaada youtube-ka Ummu Akram, please qofkii hore noogu sii joogay waxaan idan leenahay thank you very much. Hore usii joogo qofkii hadda nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaaw, welcome to our youtube channel. So maanta waxaan rabaa inaan juus sameeyo. Juuskaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo cambahaas iyo strawberrygan. Cambahana waa midka bahalkan ku jiro waa camba, kan waa strawberry. So waxaan rabaa inaan ku isticmaalo oon ku daray aan rabaa kan caramelkan aan rabaa inaan ku daro saad aragtiin, iyo waxaan rabaa inaan isticmaalo whipped cream waayo, kaasna waan isticmaali doonaa. Chocolatekana waan rabaa inaan isticmaalo marka hadhowteed duulaa yiraahdo waxyaraan korka isticmaali rabaa. So intan ayaan isticmaali rabaa, iyo waxaa kaloon isticmaali rabaa. Maasha allah asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Caramelkan hadda bakeeriga ku shubanayaa. So waa aragtiina umalayna caramelkii ayaan bakeeriga ku shubtay. Waxa inta ku jiro waa caramel. So hadda waxaan ku shubanayaa in yar oo camba ah ayaan ku shubanayaa. In yar oo camba ku shubtay. So in yar aan ku shubanaa kala. waa kana asxaabay waan ku shubay saad aragtiin. Soo marka kan kale ayaan kusoo shubanaa haddana. Soo waa kana, soo in yar oo waxaan kushubay. Maasha allah, isku soo noqod wanaagsan asxaabta. Waxaan ku darahaya waa webcream. Webcreamkii hadda ku darsanahayaa waxaa kaloon rabaa inaan ku darsada cranberryski iyo looski isku jiro ayaan ku darsanayaa hadda. Chocolate-ki waaye wax kaloon ku darahaya. Maasha allah, maasha allah, waa kaasa saasaan ka dhigay. Wixii dhan waa isku soo dhameeyey. Juus yaroo fudud dhibaato lahayn. Qofka markuu kuusoo gala asxaabta saas kugu soo galaan martida hore loogu boobsiin kara waaye. Waa kaasa, isku soo noqod wanaagsan asxaabay. Maxaa inkiga sii tagayaa. Asalaamu calaykum.